السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واحد خصوصا دواتان محمد سهل إيه مركلة إن أكحهم هاي أيامها نحوا جيميل خا لقى حري قاين جوجل هاي جح حري لخص النسيب وناقو هو جول استئنا صفر تو عبش بدن كفاية مهم جد بستي ويسافرين إن وأنا قبل ما أتصور نقضي ما أنتوا حنك هالليلنا وين عشر آدي أدو مهم وخصوصا بسن سيد الله سميو جيميل خا أما qaab keeba xalayay sideebaad u adkaysan kartaa gmailka uga dhigi kartaa mid security-gisu aad u adag yahay. Haddaad u baahato hadhowto inaad password-ka ilowdina sideebaad dib u jebin kartaa adigoo nambarkaaga isticmaalaya. Steps-kaas oo nambar aan marno aan galna gmailka. Haddaba gmailkan aadaysa, gmailka markaad gashid waxaa kusoo baxaya inbox sidii lagu soo diriyay iyo wixii baa kusoo baxaya. Waxaa taabanaysaa halkan, aad taabanaysaa xagga calaamada M ku qoran tahay adiga. Waxaa magacaagu wuxuu ka bilaabmayaa kuu qormaya, hadduu xasan yahay xaab aa kuu qormaysaa ama cabdi caab aa kuu qormaysaa. Lagas anigoo maxamed ma abo iga bilaabmaa, waan taaban. Markaan taabto waxaan kaloo gmailadeeda kale weeyaan iskada halkaasaan taabanayaa. Halka markaan taabto manager google account baan taabanayaa, wuu raagayaa. Okay, qaybtan ayaad halkan ku xaynaysaa, qaybtan halkan aad ku xaynaysaa, qaybta aan calaamada cas dul saaray halkan ujeexaysaa. Okay, waxaan taabanayaa security-ga, aan taabanayaa qaybta ay ku qoran tahay security, waan taabanayaa. Okay, hoos baan u riixayaa, soco. Okay, labada muhiimsan waa labadaas weeyaan, labadaas ugu muhiimsan. Labadaas wuxuu kuleeyahay number ku xidh, waa sidoo kale wuxuu kuleeyahay waxaad ku xidhaa email ku xidh buu leeyahay, email ku xidh buuna leeyahay. Okay, waaye ani number hore aygu xidhan, email hore aygu xidhan. Waxaan bal ku tusayaa hadda isla nambarka oon baan ku xidhayaa, waan ku dhufanayaa isla nambarka dhexdiisan ku dhuftay. Waqti buu qaadanayaa maadaama uu yaro culus yahay, waad sugaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa passwordkaaga, waa inaad gelisaa passwordkaaga. Hadaanad garanayn xoogaa waa iskhayra dhib badan tahay. Hadda passwordkaan anigu hore usoo jebiyey, passwordkan gelinayaa markaasaan gudaha u gelina. Okay, passwordkii waan geliyey, waxaan dhahayaa next, waan dhahayaa asxaabta. Muculis yahay horaan igu sheegay, waad yara sugaysaa. Okay, ani nambarkan ayu xidhan, nambarkan waa iska bedeli karaa, nambarkan ku xidhan karaa. Ikhtiyaarku wuxuu ku xidhan yahay adigu ku xidhan yahay. Waxaan kaloo ku xidhayaa nambarkan aan tusaale ahaan ka baabi ka tirtiraya nambarka intaan ka baabiiyo nambarkaas. Hadda waa nambarkii sahlan inaan jabsado gmailkayga, marka waa muhiim inaad nambarka xidhatid. Okay, isla nambarkan ku celinayaa, waxaan dhahayaa calaamadan aan taabanayaa, calaamadahan ku taala update-ka, calaamada update-ka ayaan taabanayaa. Adi next bay ku noqonaysaa, saasuu kugu xidhmay. Gmailkuna waa lamid saasaad u geynaysaa gmail ku xidhanaysid, inkastoo nambarkaasi uu aad muhiim u yahay. Sidoo kale waxaa mar inigu taaban lahaa intee qof aa gmail xaga isticmaala, intee mobil baa isticmaala. Saad ogaatid waxaa taabanaysaa manage devices taabo. Okay, aniga hadda waxaa isticmaalaa mobil galaxy G6 plus oo markan isticmaalaya, mobil kale ma isticmaalo. More detail xoogaa hadaan kusiiso, isaga kusii dhufto wuxuu sheegayaa meeshuu joogo, wuxuu sheegayaa waqtiguu galay, waqtiguu ku jiro, intaas waqtigii ugu horreysay uu soo galay buu sheegayaa. Inkastana hadda wuxuu leeyahay xoog badan kama hayo buu yiri, lakiis hadda message xoog badan kama hayo buu yiri, lakiis mararka qaar wuu xusoo saaraa meeshan joogo iyo waqtigan galo soo saaraa. Okay, halkan waxaan ugu qoran halkaas sare. Haddaan halkaas sare markuu noqdo, halka waxaa ku qoran waqtigii ugu horreeyaan galay waa 11 bishii December 2023, waxligan mobilkan aan geliyay weeyaan. Ka wadaan marka gmailkaaga waa security,
hadii aniga aan wax khalkhala aan dareemo aniga waa markii waan garanayaa cidda la isticmaashay iyo cidda ku jirta, xitaa waan ka saari karaa. Okay asxaabta, intaan maanta ku joojinaynaa waa xalqadii koowaad gmailka sida loo adkeeyo. Xalqadii labaad insha allah waan soo wadaa qaabkeeba gmail loo isticmaalayo dadka uga saari kartaa, sidoo kale qaabkeebaad uga sii dhigi kartaa, securitygiisa aada uga sii adkeyn kartaa. Casharka labaad ba insha allah ku sheegi doonaa. Si aad la socotid fadlan subscribe noo dhe, like na dhe, si aad dad badan u gaaro, asxaabtaadana la wadaag, aad baad mahadsantihiin. Sidoo kalena waxaad nagala socon kartaan barteena Facebook, ku leenahay Instagramka, aad iyo aad baad mahadsantihiin.